maamulka Puntland ayaa xaalad karantiil la geliyay 10 qof oo ka yimid dhinaca Soomaaliland sida uu sheegay wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo ka tirsan guddida xakamaynta iyo wacyigelinta cudurka coronavirus wasiirka caafimaadka ayaa hadalkan ka yiri kulan uu guddigu maanta la qaatay warbaahinta Puntland wuxuuna tilmaamay dadkan oo ka soo jeeda Puntland in loo karantiilay si loo hubiyo in jirkooda ku jiro fayraska COVID-19 iyo in kale iyagoo muddo 14 casho ahna lagu hayn doono xarunta karantiilka ee Garoowe tirada guud ee dadka haatan lagu karantiilay maamulka Puntland ayaa ka dhigan 15 oo afar ka mid ay ka soo jeedaan dalka Hindiya inta kalena ay yihiin Soomaali reer Puntland dhinaca kale Puntland ayaa caawa sii daynaysa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda cudurka iyo dadaalada uu maamulku wado sidoo kale waxaa maalinta berriya dhaqan geli doona bandow lagu soo rogi doono isku socodka dadka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ah guddoomiyaha guddida la dagaalanka coronavirus iyadoo dhammaan golaha wasiirada shaqadoodii laga dhigay la dagaalanka caabuqa coronavirus ee dunida ku baahaya waa maxamed andar telefishinka badda cas 24